assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa, wa barakaatuhu maanta waxaan idinla yimid si aynu dhammaanteen u wada baranno sidii aynu u weyseysan lahayn weysada ka hor waxa laga maarmaana inaynu la imaadno xuska ilaahay subxaanah watacaala nu ihaahno bismi illaah intaa dabadeed waxaynu meedhaynaa labadeena kaf oo gacmeheyna inteysa hore anu meedhanaa si wanaagsan saddex jeer wanu wa waxa laga maarmaana inaynu dhex gelino biyaha faraheenna dhexdiisa oaynu farahaisdhexgelino sida muuqaalka idinka muuqatoo kale intaa dabadeed waxaynu dhexgelinaynaa afkeena biyo ayaynu dhexgelinaynaa si aynu si wanaagsan ugu maydhno sidan muuqaalka idinka muuqatoo kale sidaasaynu samaynaynaa saddex jeer ficilkaana waxaa lagu magacaabaa modmada ama luqluqasho waxaynu ka yeelaynaa biyaheena qaar ka mid a ayaynu ka yeelaynaa afkeena waxaynu kasoo saaraynaa biyihii afka aynu gelinayno mar labaad aynu kasoo saaraynaa sidaasaynu sameyneynaa saddex jeer sidii o kale waxaana ficilkan lagu magacaabaa istinshaaq ama istinthaar oo macnaheeduu yahay sandaarsi intaa dabadeed waxaynu meedhaynaa wejigeena oo dhammaystiran sidan muuqaalka idinka muuqato kale isagana saddex jeer waxaa laga maarmaana inaynu biyaha aynu ina ku dhamaystirno wejigeena oo dhan laga bilaabo aludun lyumna dhegta midig ilaa laga gaadhayo dhegta bidix waxaynu ka bilaabaynaa laga bilaabo wejigeena xalkiisa sare ilaa laga gaadhayo lafta garhka sidaad muuqaalkan aada ku aragtaan intaa dabadeed waxaynu meedhaynaa gacmaheena saddex jeer innagoo ka bilaabaynaa faraheena la gaadhsiinayana suxulada sida muqaalkan idinka muuqata waxaynu ku bilaabaynaa gacanteena midig marka koobaad waxaynu raacinaynaa gacanteena bidix intaa dabadeed waxaynu u kacaynaa inaynu masaxno madaxeena oo dhan hal mar waxaynu ka bilaabaynaa masixitaanka fooda hore ilaa qadaadka dambe in intaa dabadeed xalka dambe aynu kasoo qaadaynaa waxaynu kusoo gaadhsiinaynaa fooda sida n iminkaaad aragtaan oo kale waxa suurtagala yaduna inaynu masaxno aynu ka masaxno aynu ka bilowno fooda aynu ku gaadhsiino xalka dambe oo kaliya waa hadii madaxaaga ama timahaagu ay yihiin kuwo kahiifa oo aan cufnayn oo aada u yar intaa dabeed waxaynu masaxaynaa labadeena dhagood iyagoo wada socda waxaynu ka bilaabaynaa gudaha ilaa waxaynu masaxaynaa dusha sare hal mar baa iyagana lagu masaxayaa biyihii aynu ku masaxnay madaxeena in yar ka hor intaa dabeeed waxaynu u imanaynaa labadeenii lugood wanu kumaxwaxaynu maydhaynaa labadeenii lugood ilaa aynu ka gaadayno kuraamaha si wanaagsan baynu umaydhaynaa saddex sheer iyagana waxaynu ku bilaabaynaa lugta midig marka koobaad waxaynu raacinaynaa lugta bidix wallahu aclam